kulankan oo looga tashanayay aayaha iyo masiirka beesha tolweyne oo radeen isla markaana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beesha tolweyne oo radeen ee Duble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu dhisay guddi siyaasadeed oo ka kooban dhowr xubnood. Guddiga ayaa ka shaqayn doona, sida ay sheegeen, horumarinta arrimaha siyaasadda ee beesha si ay qayb uga qaadato dhismaha hoggaan siyaasadeed oo ka shaqeeya soo celinta maqaamka iyo matalaadda Beelweyntan. Cumar Cabdulle Axmed oo ah guddoomiye hore ee degmada Hulwa, Xuseen Cabdulle Siyaad oo ku hadlayay afka odayaasha, iyo Cabdiraxmaan Cali Weheli oo ah guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddigan siyaasadeed ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankooda. Waxaan leeyahay dadaal badan ayaa laynka rabaa insha allahu tacaala. Waxaanan leeyahay Ilaahay hayn ka dhigo kuwii ku guuleysta hawsha ay maaragtay u istaageen. Waxaa kaloo laynka rabaa magaca dhan ee tolka dadka isu keen la noqotaan oo aadan noqona kuwa meel keliya ku qoqoban. Aada baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay in ay siyaasiyiinta beesha reer Tolweyne ay magacowdaan maamul siyaasadeed ee guddi ka noqda beesha reer Tolweyne. Aada baanan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanan kula dardaarmayaa in ay mideeyaan siyaasadda reer Tolweyne ee aad moodo barbar in isbarbarkayaac oo barkood ka jiro inay mideeyaan oo ay mideeyayaal noqdaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa doorashada ay noo doorteen ii doorteen in aan noqdo hogaamiyaha siyaasadda beesha Tolweyne oo radeen. Waxaan aniga iyo guddigayga idin ballan qaadaynaa in aan ka shaqayn doono horumarinta arrimaha siyaasadda beesha Tolweyne oo radeen si beesha ay ugu qayb qaadato dhismaha hoggaan siyaasadeed oo soo celiya maqaamka iyo matalaadda beesha Beelweynta Habar oo radeen. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee Beelweynta Habar oo radeen, gaar ahaan beesha Tolweyne oo radeen, ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sida aan u gudan lahayn mas-uuliyadda culus ee naloo dhiibay. ugu dambeyntiina Cabdirasaaq Jimcaale ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyada ay si wada jira u soo saareen waxgaradka iyo cuqaasha beeshan. Xubnaha loo doortay hogaaminta arrinta arrimaha siyaasadda beesha Tolweyne oo radeen ayaa waxaa laga rajeynayaa ka shaqeeyaan horumarinta arrimaha siyaasadda beesha Tolweyne oo radeen. Ugu dambeyn, waxaa guud ahaan beesha Maxamuud Hiraab Duble, gaar ahaan beesha Habar oo radeen, ka rajeynaynaa in ay nala soo dhoweeyaan guddiga cusub, isla markaana ay kala shaqeeyaan sidii guddiga uu beesha Duble dhexdeeda uga gudan lahay waajibaadka ka saaran arrimaha horumarinta siyaasadda beesha Tolweyne. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.